لكن أنا أعرف أن arunta xalana waa magaalo aan la aqoon waxa ka dhex soconayo ku taala duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya saadii ugu dambeeyay baraha bulshada waxa lagu baahiyay saldhigyada ciidamada ATMAS ay kaga sugan yihiin magaalada Muqdisho kuwaas oo ay sii galayaan haween Soomaaliyeed oo u badan gabdho urdan ah kuwaas oo waxa ay doonaan ay ku sameeyaan muqaalkan waa mid ka ilmeysiin doona sidoo kale aad kula wadaagi doona dhacdooyin yaab leh iyo waxa dhex maray gabar Soomaaliyeed iyo sidoo kale markaasi sargaal ka tirsan ciidamada ATMAS oo hore loogu aqoon jiray AMISOM barnaamijkan waa mid ka yaabin doona sidoo kale ku tusi doona xaqiiqada dhabta ah ee ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya sidoo kale waxa aad kula wadaagi doona sawirada argagaxa iyo murugada reebay kuwaas oo laga soo tuubay habla Soomaaliyeed oo ku tumanaya xarunta ATMAS ay ku leedahay saldhigyo kala duwan oo ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaan qof kasta oo Soomaaliyeed ka codsanaya inuu digniintan iyo fariintan ba sii gaarsiiyo meel fog dhammaantiina muuqaalkan lay garay YouTube-keenana ku soo biiro kuma haysanidiin xarunta xalana waxa ay sanada ahayd magaalo aan la ogeyn waxa ka soconaya taas oo ku taala duleedka magaalada Muqdisho gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cade waxa yaabka iyo amaka gareebay waxa ay noqdeen in hal mar lagu baraarugay in ciyaal fara badan oo Soomaaliyeed kuwaas oo sidoo kale markaasi la arkay markaasina la soo ogaaday ama la xaqiijiyay inay yihiin ciyaal yar yar oo da'doodu u dhaxeysa 18 ilaa iyo markaasi 19 sano kuwaas oo la waayay meel ay jaanay cilib dhigan dhalinyaradan ayaa ugu dambeyn waxa la soo ogaaday sidoo kale markaasi la xaqiiqsaday in markaasi beerka iyo sidoo kale xubnaha muhiimka ah ee jirkooda ay kala baxeen saraakiil cadaan ah oo ku sugan xarunta xalana kuwaas oo markaasina si toos ah markaasi ugala baxay waxaana sidoo kale gabadha lagu magacaabo markaasi iimaan markaasi ay ku toogteen sidoo kale ay ku qarajiyeen gudaha xarunta xalana iyadoo markaasina duubtay sawirro iyo muuqaalo kaamiradeedii iyo qalabkeedii oo dhan markaasi way kala baxeen haweeneyda aan sheegayna waa iimaan elman taas oo toogasho lagu dilay gudaha xarunta xalana ilaa ay xilligaana aan la ogeyn waxa ay markaasi ku qarajiyeen ama cidda dishay waxaana iimaan ay u raadgalaysay caruurta yaryar ee ay ku afduubtaan halkan iyo sidoo kale gabdhaha soo kacaya kuwaas oo ciidamada kala duwan ee ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa halkan markaasi kula baashaalaan sidoo kale qaarkood ay caruurta urdanka beerka iyo kaliyaha kala baxaan haddaba waa tan sheekada yaab kale ee dhex martay gabar Soomaaliyeed iyo sidoo kale markaasi sargaal ka tirsan ciidamada ATMAS kaas oo markaasi arrin yaab leh ay gabadhu ku aragtay ayna wada dhageysana daawasho wacan dhakadaas faano oo aniga waxa rab ii sameysid anigana waxa harta ku sameeyna marka tiya u qaadan waay aniga nin inoo ajnabi oo saas idho anoo wadankay oo igu yimaaday markaan soo kacan waxaan soo kaxay anoo inta dhanka xirxiran oo macnaha fiilooyin dhan igu wada jijiraan oo qol oo qabow ilay qolka dadka oo loo gelin oo dadka halista la geliyo anoo ku jira soo kacay habeenimada hal saac camal diyaarad aan plaasa inta laga saaray madaxooda aan ugu dhaawacmay caruur agoon aan haysto hooyo aab aan haysanin gurigeyga aan ku waayay shaqadeyda aan ku waayay wax walba aan ku waayay la xilbankeygii kulay muuse suud iyo luxuu ii beeray labadaas ka maqlay inay daa'uud yihiin aniga naag daa'uud ahay ra'iisul wasaar waxaan ku leeyahay gabar muwaadinad ah oo dhibaateysana ahay kulay insha allah maalin alamaanta ilaahayna kulan siiyaan tan ka daranna kaaga warami doona waxyaalo badan oo inta lagu soo koobi karana jiro oo hadda aan qarinayo oona jeclayn hadda inaan inta ka sheego magacayga Leila Cali ayaa la dhahaa dhibaatada i haysata walaala horta meesha laguma soo koobi karo midda koowaad waxaa waaya dhanka shaqada horta ka cabanaa dadkaana intaasoo sano la soo shaqeyn jiray agmis la dhahaa aan volunteer kula soo shaqeynahay 2014 up to now intaas sano anoo la soo shaqeynayana hadda respect kama haysto oo macnaha xadgudubyo badan ay ii geysteen hataa dartood anoo shaqadooda ku guda jiro waa ku dhaawacmay qaraxa madaxa ilaa intaas dhan igaga dhacay caruur agoona waan haystaa oo saddex cunug oo nin askari igaga dhintay oo hooyo aabana ii nooleen cidna igu biilin irsaaqadna igu siinin marka ayadoo sida ay tahay anigana volunteer aan ku shaqeynaa intaas uun rajo aan lahaa markaan dhaawacmay kadib haddana kambaalaan tagay waxay dhaheen inta wax ugama qaban karno isbitaal mulaagalo dhahaa ii bedeleen ayaga i qaadeen markii meesha ay geeyeen
نحال لا داوا عاج معناها جبت سائد واي مذا حنا وافقي لقط أنا دين على جرعة مركز سلوك بها الله أسكو أقول هذا مركي إلى يوسف الحمد لله وصار نقدين عرورتنا مالا جيمهين مركز وقت داوا عموت جبر صاحب الدنيا مركز يوسف تجع عرورتك كم بالي إيوه هاي سبورة كي أيضا إدقنتها إيوه هاي مركز صلابتي أنا إلى بورك أحد جناي أنك تحتاجي جورو أن كل هاي مركز جورو جي صلابتي ما هذا ماشي وقف كل السيء ninkii markaan u imaadan nin cusub ahaay oo sanad kasta uu isbedelan askarta sa ogtaa iyo saraakiishaba markii ninkaan u tagay oo aan u sheegay macnaheena inaan meeshan ka shaqeeyo wuxuu igu dhahay wax walba waa ku sameeyna gurigin waa ku soo celina maadaama staffkeena aata shaqaaleen aata laakiin ani adiga waa ina isfahanaa markuu waxaan dhahay aan isfahanaa ma xumeey maxaa isku fahanaa markaas wuxuu dhahay ilmo matiide waxa rabada ii sameysid anigana waxa harta ku sameeyna tii aniga ii cunta muweysa u qaadan waayay ana muwaadin Soomaaliyeed ah oo intaas oo san aniga aan shacabkii garab taagnay oo qof asxaan ii yeesan laheen madaxooda aan ugu dhaawacmay caruur agoon aan haysto ii aab aan haysanin gurigeyga aan ku waayay shaqadeed aan ku waayay xulba aan ku waayay marka hadan soo laabtay oo aniga dhaawac ilaa iga soo guuleeyay markaan xerada imaado gurigeyga ii shaqadeed aan ku soo laabtay ninkii markuu idhaahay wax walba marka ii sameeyay aniga shaqadaada kugu soo celinaa markuu idhaahay waa iska soo baxay banaankan guri iska kiraystay iska degay hada gurigeyan deganahay kirin waa fahmi kartaa qof aan shaqeynin oo xaaladeedu waa fahmi kartaa marka kulay codsi inaan dhiibtaa meeshaan u imaaday marka qofka ku dhahay aan isfahanno muxuu yahay meesha muxuu ka harad muxuu ka ninka meesha ugu weyn yahay sector 1 commander nin la dhahay waaye ani kulay darajadooda wax Soomaali lagu dhaho ma aqaano laakiin ninka waa nin sector ka dhan xukuma waaye oo askarta dhanka dambeeyso asiga laga dambeeyay waaye asiga warkoo dhaho aad jiro hadoo dhaho gabadha waxa loo sameeyay isla markii lagu sameeyna asiga hadoo ku ataad gareeyna wax kuma qabsamaayaan marka ninka wuxuu idhaa waa naagahan hadda meesha wada degan oo turjumaaninta guryaha wada heesto dhaa meesha wada degan waa is wada faano dhaa adiga ba hadda imaatay isma naqaano anigana cusub adigana kuma aqaan raka daas faano oo aniga waxa rab ii sameysid anigana waxa harta ku sameeyna marka tiya u qaadan waay aniga nin inoo ajnabi oo saas idho anu wadankayga ugu imaaday oo anigana aan dadkayga u shaqeynayo respect aan ku heysan hadana af buuxda ugu dhaa waxa rabada ii sameeyneen macnaha waa iska bixi kartaa oo dhaa marka warqadeyga waa kuwan waa iska soo qaatay waxa inoo sheegtay in nin sargaala oo aan boorka haysta in saas uu ku sameeyay marka adigoo hooyo Soomaaliyeeda oo wadankaaga joogta in qof ajnabi siyaas u kula dhaqmo dareen noocay ku gelisay wallahi dareen xun ay gelisay waa tan hadda meesha isoo fariisay ana wadankayga u dhimanayo dadkayga diyaar u ahayna u dhinto inuu nin ajnabi oo hadana kulli waa fahmi kartaa oo wadankaaga ku cusub markuu imaado intuu adiga respect garan ku siin lahaa inuu ku dhaw macnaa waa ani ina ila saaxata kadib waxa harta ku siin hadoo ku dhaw waa adi xanuunkeed waa dareemi kartaa kulli qofki dhiig lana ma yeelay oo dameer le aniga waan diiday warqadina waa heystaa marka hadda kulli dowladdeeda aniga cabasho ugu gudbisana ina waxa raba si degdeg ah uga soo jawaabaan ku horta dulmiga lay geystay tan labaad inay soo garab istaagaan siiyaan dib u dejin iyo wax walba oo garab aan u baahanahay siiba Xamse Cabdibare iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha gobolka Madaala saddexdaas hadda aniga muhiim iyo inay codsigii u gaaro oo ii soo jawaabaan insha Allah kulli intaas kadibna hadda wax ma sii dhigi karo aniga dulmi badan lay geystay laakiin insha Allah ayagan jawaab ka soo waayay shaqadan marka aan soo muuqday turjumaa u ahayd in sanad ku gudajirto wallahi 2014 up to now 2014 ilaa hadda waa dareemi kartaa inta u dhaxeysa waa waqti dheer waa shaqadan waxa ku weysay eray oo ku yiraahdo Nasir Gaal ha aniga eriga markuu idhaahana waan xanaaqay kulli qof bini aadan oo Soomaali ah damir la ahay waan xanaaqay ninku waa caayay marka caayayna wuxuu dhaa iiga bax albaabka marka kulli aniga kadibna maba u naqaninbo gurigeyga iska joogay imisa lacag ka qaadanays aniga lacag waligeey ima siinin volunteer uu shaqeynayo waxay siin jireen raashin iyo waxay siinayeen bas shidaal oo marmar shan jirgaan ama fuuste shidaal lagu siinaa waa suuqa geysanay waa gadanay labadaas mid leeyahay
مو يعني العق مسين جري ضد العق أسيان ويجرتا أو لح بقول تدوب بقول سديد بقول أسيان ويجرتا لكن نك تليا سو إيش وعودة أدا أنا أسيس فانو حتى وحول بو أسيان أكون تركتو يقول كرا وحول بو أسيان كرا لك تاسع معنا كسوكيسو وأنا تان ديدا أنا قدرتان أو مشا إسو فريس واتا ضد بنا كدا وانا يمرك إن أتمسهم أجران إذا ما أتمسوا شقة جرتهم حا عدينا وح عدينا ما يستع والله كوا أنا عدينا ما ورقدها كل أيق ديبين مقطع كوا سديبين ويحكوا قرن كل إنجليز وقفك يقانو قفك إنجليز يقانو وأقرن كرا كلي ورقدها ساعدينا إن أنا قلت رجبان كوا إن أنا فولنتير أعطى أنت كقرن تاي وأتن قفك يقانا أقرن كرا مرك كل عدين تذا واحد استوى تنا مثل رادينا يا معها واتا مرك مرك دواء ميسي أو تبدل كوا هذه هل كنا وانت waxaan ku dhaawacmay een suuq xoolaha anoo ka baxay een meeshan ciiruba anagoo ka baxnay gaari badan aan wadanay oo convoy ah marka qaraxa dhacay gaariga markuu dhacay laba qofna waa dhinteen waa xasuustaa laakiin aniga miirka oo iga daboolmay markaan soo kacan waxaan soo kacay anoo inta dhan ka xirxiran oo macnaha fiilooyin dhan igu wada jijiraan oo qol oo qabow ilay qolka dadka oo loo gelin oo dadka halista la geliyo anoo ku jira soo kacay ha anoo ku jira soo kacay markaan soo kacan isla habeenimada hal saac amal diyaarad ambulance inta laga saaray saasalay ugu qaaday isbitaalkooda oo mulogal dhahay geeyeen een kambaal ugu yeelay isbitaal mulogal dhahay geeyeen oo isbitaalkooda weynkii oo qofkii inta wax uga qaban waayeen ay xag u gudbiyaan meeshii adii loo bil amalan ku jiray ay dheen madaxa macnaha jug saaida ka gaartay ay waxay dheen in la kale waay jirkaaga qayb kamid ah lugtaana qayb laga jaray markuu waa lagu soo kabay alxamdulillaah shukrulla ilaahay yaa taas mahad kule marka waa soo noqday anaa duwafiyoobahay laakiin nolol la u baahanahay taad gala dulmiya lay geystay cabasho badan aan dareemoya cabasho badan aan dareemoya marka baatay marka hada imisa bilaa banaanka joogta wallahi 2021 October 18 aan soo noqday aan Soomaali ku soo noqday 2021 October 18 ilaa hada tartan banaanka jooga kiraan ku jira adigana waa dareemi kartaa kulli aan dowladeedan karba inay guri ii dhisto nolol fiican isiiso inta soo san ani waxaan soo tiir i tacbeelay oo jugta wala dhacdo wajigeega aan u gato aniga aan si kastaba aan u sameeyo waa dawladdeeda iyo shacabkayga inaan garab taagnaado kulli qof ii ogna hadda ma laho laakiin insha Allah waa dareemi karaa inuu dawladdeeda caawinayso waana ka rajaynayaa insha Allah codsigeyga doon gaaro waxaan noo sheegtay inaad tahay hooyo caruur haysata adana ilmaha agoo yihiin askirina u dhash bal ka waran xilligan maxaa dareemaysaa dareenahan maadaama taa qof dhiban xanuunsan dhibaato ka soo wajahay wallahi kulli waa dareemi kartaa adiga waalidaa tahay xanuunka waa saaid waaye laakiin alxamdulillaah qofka bini'aadamka markuu muslim yahay mar walba weyn alxamdulillaah dhah waaye dhib kastoo ku jirtidna ilaahay in la hilmaamo maaha marka waa dareemi kartaa xanuunka adiga waalidaa tahay inaa ilmo agoon haysatid inaan askari ka dhalay xaquuqdiisana aad helin oo naag kale ay ku cunayso ilmaasi u dhashay marka wallahi billahi xanuun badan waa iska jiraan waxyaalo badan waa iska jiraan oo inta lagu soo koobi karin laakiin insha Allah kulli dowladeedan garab ka suga inay wax ii qabato yaa kugu matal baarlamaanka xildhibaankaaga ma loo sheegi kartaa wallahi xildhibaankaygii kulli Muuse Suud iyo Luxo ii beeray labadaas ka maqlay inay Daa'uud yihiin aniga naag Daa'uud ahay taas maxaa fariinta u diray ismaayta xildhibaanada kugu matal baarlamaanka Soomaaliya ee ku daawanay inay soo garab istaagaan wax alaal waxay u dhaamaan iyo waxay ii qaban karaan ayay qabtaan ilaa ayaga igu matalaan moqta kursiga oo dawladda noogu jiro oo madaxda noogu dhex jiro oo ayaga inay noogu warqaadaan la rabaa sida anagoo kale marka dhibaateysana dadkii warka naga geelin laa ayaga waa moqta laakiin ayagana nama ogo qof walba bitiisa ku mashquulsan yahay laakiin hadda kulli fariinteeda day gaarto miimad waxa waa inay ii soo gurmadaan wax alaal waxay ii qaban karaan ii qabtaan qataa marka ugu dambeyn maxay tahay fariinta uu dirisay madaxda dawladda oo kale dhibaatada ku haysta farinta u diray waxay tahay Xamse Cabdibar oo horeen Raisul Wasaar waxaan ku leeyahay gabar muwaadinad ay oo dhibaateysan ahay kulay insha Allah maana alaamanta ilaahayna kulan siyaan tan ka daran kaaga warami doona waxyaalo badan oo inta lagu soo koobi karnaa jiro oo hadda aan qarinayo oo aan jecleyn hadda inaan inta ka sheego marka kulay garab aan ka baahanahay in ay dib u dejin ii sameysid caruurteyda ii keentid nimankan xaq badan ay igaga maqan ilaa inta soo sanan soo daba joogan la soo shaqeynayo inkastoo shacabkayga u shaqeynayo laakiin ayaga u shaqeynaya aniga xaqiiqa inta soo sanan ay igaga maqna in la igaga soo dhiciyo intaas bil ka bil la ugu xisaabiyo inta sanan la shaqeynayo lacagtiida la igaga soo qaado
نينك أنا أفلق أدرس إيجيست أو ظلمي أركت إيجيستني إن كل عدالة اللي يصوب مريم إن شاء الله. هذا عروت هذا تيجوان. عروت هذا كان بالي جوان. أيه أنا ما قدش أقصد أنت. هذا كل واقع ساعة عروت أنا كيس واجعله لكن مدو مدو ووو المحيط عروت مرك أدي هو الله ده أدك أنت هاي مرك ساعة عروت كيني كرتا أنولل معناها أبو رك كرتا مكتع. لكن هذا مهم إن شاء الله كل دول دي ده ديسي حمزة عبد برئي حسن شيخ محمود يا دي فرنتي تجارت إن شاء الله حكر جينا إنه وتكون جور إنسان كذب عروتي إيه كانا حق إيه ما قلنا إنه ما كان إيه عشان إيه عدالة دي إن شاء الله.